wanaagsan dadkana dhageysanaya oo dhammaantiinba ku soo dhawaada warka fiidnimo ee raadiyaha hiran weyn caawa waxaa ugu dooroon kacdoon hubaysan oo ka bilowday magaalada lagu haye gobolka awdal kadib damacii Itoobiya ee badda Soomaaliya. Hay'adda Sodma oo deeq gargaar gaarsiisay dad ka barakacay ama dad ku barakacay duleedka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Bannaan bax looga soo horjeeday Itoobiya oo lagu qabtay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Xukun dil iyo xarig isugu jira oo lagu riday koox ka tirsan Al-Shabaab oo dilalka geysatay Muqdisho. Laamaha amniga Puntland oo soo saaray go'aanno cusub oo la xiriira amniga doorashada Puntland. Caalamka intiisa kale waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha dalka Falastiin oo maanta si aan caadi ahayn loogu soo dhaweeyey dalka Masar. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaas soo dhigaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeenimo. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan isagiyo intaas ka sii faahfaahsan. Waa habeenimo Axad ay sii baxayso, Isniin ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 7 bisha Janaayo sanadka 2023. Warkii oo dhan haddii aynu ku bilowno, kacdoon hubaysan ayaa waxa uu ka bilowday magaalada lagu haye ee gobolka Awdal, halkaas oo damaca Itoobiya ay ah in halkaas saldhig ay ka dhisanayso. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Kacdoon hubaysan ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday magaalada lagu haye ee gobolka Awdal kadib markii Itoobiya ay shaacisay dhul badeed loo saxiixay inuu yahay lagu haye. Dhalinyarada magaalada lagu haye oo kasoo muuqday warbaahinta iyagoo ku hubaysan hubka fudud iyo kuwa culus ayaa si odag uga hor yimid damaca guracan Itoobiya ay ku doonaysa badda dhulka Soomaaliyeed. Dhalinyarada warbaahinta la hadlayaan sidoo kale qaybtood waxay sheegeen in kacdoonka uu bilowday, sidoo kalena magaalada lagu haye ay tahay halka markaasi sida rasmiga looga diidan yahay in Itoobiya ay maamusho ama sidoo kale u gacan gasho. Dhalinyaradan ayaana waxay ii sheegeen in ay geli doonaan dagaal ay naftooda ay ku hurayaan, sidoo kalena waxay sacad u sheegeen in badda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ayna lahayn qabiil gaar ah, iyagoona Somaliland ku hor yimid. Annagu arrinkaa qoran xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayada uu yimaado ma ogolin. Dagaal baana ka xignaa, dhammaan dhalinyaro ay ka midaysan tahay, dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu badda Soomaali baale qabiilna male cidina male Somaliland wax la yidhaahdana maba garayno. Somaliland waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay, war Somaliland dhulka iibinaysa anagu ma doonayno maranihiin maanta laga bilaabo. Waxaanu aqoonsannahay oo aanu garanaynaa oo horena u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya dhulkana Soomaali baale dhulkana Soomaali baale dhulkana Soomaali baale ku celcelina qabiil male cidi male dadka ilaah dhulka ugu kala abuuray qabiil meel ku abuuray taasoo wax meesha taala. Laakiin waxaan sheegayna ummadda Soomaaliyeed waa dhulka Soomaali baale cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa. Waxaa se Sheekh Maxamuud Muusabiixina futo u qaaday mana garayn anagu Muusabiix Muusabiixii oramada u watana kaabana noogu jawaabay. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Buurama ayaa iyaguna waxay si adag ugu soo horjeesteen heshiiskii Muuse Biixi ee la galay dowladda Itoobiya. Sidoo kale shacabka ku dhaqan Buurama waxay sheegeen in badda uusan lahayn shaqsi laakiin la wada leeyahay, waxayna sheegeen in iyaguna dhankooda ay ka mudaharaadi doonaan intii heshiiskaas dib loogu noqonayo. Ma oramad ictiraaf ka raadinaysaa Muuse? Maxaa kugu dhacay? Anoo dhalinyaradii gobolka kule lagu haya iib maaha. Raggayagii maxaa helay, maxaa aamusiiyey, maxaa ku dhacay baan leenahay. Inta dhulkoogii iyo dadkoogii la iibsaday iyaguma waxay sugayaan in la fahooga halka loogu yimaado la iibsaday sugayaan. Aanu nahay hooyooyinkii gobolka Awdal, axmaarkaasi dhulka iyaga la siiyey ama laga iibiyey iyo ka iibiyey midna nama matalo dhulka Soomaali baa leh.
كوا أشقى يا أمحارك إذا بدل لف كوا يا أمحارك بنما مثلاً أدون كوا حن قعد سنينا إن أنان هذي كرين أو عنا قبطين أي قبل خسارة هاي مدحوينا موسى بيحو حن لاي هاي علم بان وذا سمي سنة أو رير وحن وهاين أو ذل يرير هرجيسين وهاين علم بين وذا سمي سنة أو سومالي لا بين وهاين أو نبض بين كنا على وني أو هدف كيان وحوها اسمه قلية كلا دمبين إيا نبضة إن إنا نحوش إن إنا قال إسكا إيبينو ريرنا أول عقد سواقع تر ريرنا لا إيبيو جلوات كتاسي نوغمي يتيرين تاواتكو خاشفان تاي بدا سوامالي بالي إنتو قف سوامالي نولي حينا باين تنولك سواماليات كميدا ما أقولان دونو كارهان أنو هدان حي دانيرا دا قبر خاوضل هويكو قبر خاوضل وحنو شاقينا دادك بادا يدا وسو حنقل تاقيا وحي وسو حنقل تاقيا كل شنبقال يكوط سنة كهر أي وسو حنقل تاقين وحماتي مدي ماها قارك مدي شعبك كودقان بورا ما يهيين ويهينا كارك تديبان يهين بادا سوماليا يهينا لغي يبين كريني توبيا مقدشة يا مركا نادي نهاية الصدمة يا وحي داق جرجارة جارسي سيدات بركة عيالة وكنول تقمد هضنة قبل كبنادر عبدول حسين توكل يا ففاين توركا سجدين جاء هاية دمارين تمسيبوين كقرن كصومالي يا ما تمجال ذم مقدشة سجارة تقمد هضن وحي جرجار معاونة وقي بس يكون يشم بقول وقيس ويسجوجرا دنير بركة عيال يدات قبوبا هي هجاركا جرجار كانوا ككوبنا خيبه الرشينكا ايا قويسسكي كفايديستي وحي امهاد نقين هاي يد مارينتا مسيبوينكا قرنكا صوماليا او ديغدن سو غارسيسي ميد كميدا قويسسكي غرغار كان كفايديستي ايا امهاد عليجي هاي يد صدمة سيدي مركاسي او سو غارسيسي ديغدن غرغار كاح وعن ما هادو عينين هيا هاي يد مارينتا امهادا وحاك الله ما هادو عينين هيا حلوان محمد محمود حي أنا وعبد علي علمي وما سنتعي وحنا لسيه راشن قنبذي يتمر سارع علي يوسف وكوهل ليسي عفكو قدوميا هاي يد مارين تي مسيبوين كقرن كمحمود معالين عبدالله أيا كور بحسي قرقار كان مانتا يكا غيبيان دقمد هضن يقبل كبنادر حان شوقنا دقمد هضن حافظة واحدة أكتوبر ومانتا aan ugu qaybinayno een raashin dhan 1500 oo qoys 1500 oo ah dad masaakiin ah oo ku nool magaalada Muqdisho kana soo qaxay een daadadkii iyo fatahaadihii ilina hay'adda maareynta masiibooyinka ay ugu tala gashay deeqdan oo nooga yimid een nooga timid dawladda Ruushka iyo dawladda Saudiga walaalaheena oo ugu tala galay wax ka qabashada fatahaadaha ee ilinada ay saameeyeen dadkan قدمي كحجان كريم هبول شدة دجمد هضن عبد الحميد عبد كرين أيه أم هاد عليا هيد الصدمة السوق الشجعين جرجر كمركزي جرسيين ضد كيبونا إن الجرسيو ما أنت كون يشم بقول أوضح سومالي هذا أو دنيرة يا كفا إيدي ستة برنامج كان ورجينا شعب كرا سومالي الجاران شعب كرا المقدسي خاصة شعب كرا سومالي اللي كنول دجمدان إني هذا اسمه فلان لسه جاري دونان بيخ بحياشة سوكر هي أدنى أنا من سنة هاي إن هي هي أد وقت داري جود دار جلسي سيد أمت سومالي لو جرجال لها مر لوادي مر صدحات مع مسارو أو تضم مع الموت هي جنوا هاي شقلان يعيدي تيم كده وهو مع العين هنا لعان تلو حمس وطوين ما عمل كده مل وقدمي أو جور ريو هي أدها أمنية أو ضد كان كل شنطة بقول كدوات كأمن ولا سوائي ما أنت ومالين كده والمعلومات كده ومالين تاريخه ومعلن عن صدمة يما مسارة عن وضمها بعلن إنه آدي آدي مرة بعد مرسى حلو عون لا يعني دون ناس كام مدخ بعياشة هنا يدك الصومالي توالي سن سيدان وكلام ما أنتوا لوسو جارسي لوسو جارسيو وهي آد عن كوت المامي كرنا هنا تاي آد قعنتي لو آدي آد أما أنا ولا داي qaar kamid ah dadka deeqda gargaarka la gaarsiiyay hay'adda sugmay gaarsiisay ayaan Cabdul Hussein Tawakkal ayaa soo jeedinaya oo maatsan yahay gudiga amniga doorashada Puntland ayaa sheegay in la joojiyay laga bilaabo caawa saqda dhexe isku socodka gaadiidka gobolada ka jeema gobolada ay ka jiraan gaadiidka dibadda ka soo galaya magaalada Garoowe oo lagu qabanayo doorashada maamulka ee Puntland oo doorashadu ku jiro madaxweynaha
تليها عيدن كبوليس كبنتلان جنرال مومن عبد الشره كان مدى قدق أمنيق دورشادة أيا شاقي إن عاو لغا بلابو بابورتا يددك إسكو سعودكا لجوجون ايو ما دام السن نبد قليا مالين نمد بريا اللو قبان ايو إن دورشادة مدحوينها هي مدحوينو كوعيقين كي كدا عدو مقالة كروي مالين تيوي دميسي ديار كروي دورشادة مدحوينها هي مدحوينو كوعيقين كي وعافريستي قدق أمنيق كشغي أمني جود يمتى تور الشذا هير بنتلان وأنا كسب حيكو أمد تن سو صعدة والرو تدمنا هير بنتلان كشغيان سلالة صعدتان لبدن يتروفا بدن يهولا بدن طال سو مري ما تو حاو تجنا مش ويد ميسي ومدو أفرادن ساقو هودا كبعدي لو دوران دوران مدحوينة سينا قياسينا إيه مدحونا كويدين هوري واحا الله سوى دورتي هيا ديب شئ ديجينتا تدوينا لير بنتنا وحلقة رواعينة تحكيليان وفوليان أمرادان كسوبحي قدقة والله أركو واح لو سوي أمنقة وحيالها لقو أميي واقالب ومنا واحي خسي ساعة تدوينا إيه مدى كوالادا هي كستمدا سيدا إذا سعد كجاي كواوين ولا توجي لعسا وعاو وحي قدم بيا هنا أنا اشتري كرين جادي سيئا قدبا قبل الله وصوى مري كرا مقالة تنعاشمة كراوين قودهان با جاديك سيدا قال واحا قدقو أي تذكر هير قروا وباقيان هنا يحديدان إذا سعد كمقالة دي حديدا سيبا كلين كتما عاوة يدو لجوجيي ميلا عقار كود و اه انتكاك دو بارلمانكا يني مران كاديدكا تدوينها يو متكا كاديدكا تدوينها يو متكا كلابا إن شاء الله تعالى وحال نكود وان نكوحد صغينا إنا دلاشا خيسان عيدن كدولدة kala shaqaysan amniga waxaan sidoo kale ugu baaqnay ama u sheegnay oo gaarsiinay mushruucinta inay qaraan ciidanka amniga suwaya khaasatan goobta baarlamaanka mushruucinta oo siman wala madaxweynaha hadda jooga oo marka xilka haya iyo kuwa kale u tirtamay intaba kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska Puntland General Moomin Abdushire oo ka mid ah gudiga amniga doorashada Puntland wuxuu ka warramayay awaamir cusub oo soo saaray in caawa laga bilaabo isku socodka dadka iyo gaadiidka la joojinayo maadaama si nabadgelyo lagu wado in doorashada madaxweynaha Puntland ay ku dhacdo qodobada gudaha ayaa soo dhigaysatay dibadda qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Abbas ayaa maanta waxa gaaray dalka Masar halkaas oo kulan kulmi doona dhigiisa Masar Abdul Fattah Al-Sisi wakaaladda wararka ee Falastiin ayaa soo xigtay ama ka soo xigtay safiirka Falastiin ee Masar in Maxamuud Abbas iyo Abdul Fattah Al-Sisi ay ka wada hadli doonaan siyaabaha iskaashiga laba geesoodka ah ee lagu joojinayo dagaalka Qasa si degdeg ah oo waarta iyo dadaalada wadamada Carabta ee gobolka iyo caalamka wax loogu qabanayo masiibada bini'aadnimo ee ka dhacday marinka Qasa labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadli doona ka hortaga barakicinta Falastiin iyo joojinta weerarada kaga imaanaya Israa'iiliyiinta degan Daanta Galbeed ee la haysto oo ku jirto Qudus sida uu sheegay safiirka dalkaasi Falastiin warkii habeenimo oo aad kala socoteen raadiya Hiraan Weyn caawa naga inta tan iyo kulankeena tan xiga nabadgelyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiraan Weyn hadii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net radio Hiraan Weyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka We'll be right back.
dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Somnad waxay mar walba u taagantahay inay daboosho baahidaada internet. Waxa shirkadda ka heleysa internet qiimo jaban la isku halayn karo, hadana xawaarihiisu u sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin hayso Somnad waxa ka mid ah: qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shubno $1 oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye, garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees. Xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan ka dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 MB oo aan ka dhicin. Ku shubo $1 oo hel 900 MB oo aan ka dhicin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan ka dhicin. Si aad ugu shubato xirmooyinka maqsuud, garaac xidig 850 xidig lambarka xidig lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac xidig 810 4 gees kadib gali bing cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub. Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn. Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Hoolwadaag, agagaarka suuqa Tooroboro. Wixii faahfaahin oo intaa dheer, fadlan kala xiriir 0685 628 546 ama 0685 597 3991 ama 0685 929 98. Haddaba bulshooy ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne. Victor Mutista Private Hospital. Mahado waa adiga lagu moodo Madloon ee maxaa ka reebay facaya asaga waa kuwa wada muftaaxayay. Maxamuud oo muulahay xaggiisa ma sheegin haduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaad ee waxaa igu walwal badan wiil yar ayaan dhalay goob kastoo aan geeyana Doctor Dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba Doctor takhasus dheer leh. Ya Maxamuud, maru warkeeda daa adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, caruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada maadiga ayaaba yaqaan maxaa ku waayay Doctor Majeste oo Maxamuudo ma Doctor Majeste ayaa